waxa isa soo taray guud ahaan ba qeyl dhaanta ku wajahan biriishka magaalada Burco oo laga baqayo in ay waxyeelo sababta burbur ku yimaada dhismaha biriishkaasi ay gaarsiiyaan biyaha togga dheer ee magaalada Burco dhexmara bare saab ku xigeenka gobolka Togdheer iyo xogayaha fulinta ee dawladda hoose iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa qeyl dhaantaasi u diray guud ahaan ba bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer dareen cabsiid bay galay sababtoo ah dadku san qaraya oo qeylinaya xaalad khatar ku jira waana adagtaba sidoo si jira adeer badbaado degdeg ah leh aan mar walba aragna in labada biroosh meena ku dhow ciid laga qaadayo taasi waxay keentay in biriishii labadii biriish inay hoosta ka qodmaan oo ay khatar galaan marka labadii qarba uu ka furmay mid walba 100 mitir buu dhulka go'ay wuxuu u baahanyahay in la badbaadiyo hadaan iminka la badbaadinno hadhow qarash lagu sameeyo loo hilmay waxa nooga qorsheysan runtii biriishkaasi waa biriish dhalgal ah haa nacam si fiican biriishka waliba taxaddi degdeg ah hadaan insha Allah taala iyo gurmad loo sameeyin dhibaatadiisu u leeyahay biriishkan wax yeelo ku soo gaarsi waan ka warhayna dhawaaqan ayaa waxa uu ku soo beegmay xilli agaasimaha waaxda dhulka iyo guryaha ee wasaaradda hawlaha guud ee dalka Soomaaliland Maxamed Umar Cali oo horkaca ayaa koox injineer ah oo u socota biriishkaasi koobaad ee magaalada Burco ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Burco isla markaana ay doonayaan inay qiimeyn ku sameeyaan dhibaatada ballaaran ee biriishkaasi soo gaadhay aanu isku iman doono wixii dhaameedka keenay in tixraac lagu sameeyo oo ay ka mid tahay saddex isbaanadii biyuhu marayeen qayb ka mid ah wahbeel anyhow annagu waxaan ku nimaa hadda qeylo dhaanta barasaabku ka fidiyay hawlgalkayaga iyo macluumaadka aanu ururinaynana waxaan geli doonaa barito wixii xal aanu garanana waxaanu isula noqon doonaa dowladda hoose dowladda dhexe iyo wasaaradda hawlaha waa Cabdi Sattar Sabri TV-ga qaranka Soomaaliland Burco